adigu waxaa la dhahaa wixii haddii qabyaalad ay noqoto waa wareey waa wareey waa wareey waa wareey. Adeer dadku waa xur, waa la hadlaya farmaajo baarlamaanaa doortay. Fiiri maanta hawiye iyo daarood iyo digli iyo marifle iyo dir yaa iyo beesha shanaad cid dagaalsan ma jirto Soomaaliya. Laakiin dagaalkii wuxuu ku soo aruuray xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya hawiye iyo daarood. Ee Soomaaliya ka jira xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya hawiye iyo daarood. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ee jooga waddanka oo madaxweyne ka ahaa oo 4 sano maamulay Xasan Sheekh Maxamuud, dadka inay kala xishood badan yihiin, qofka markaa libintiisa siisid waa lagu diidayaa. Waxaa lagu leeyahay reerkan farmaajo uu ka dhashay Mareexaan ama sistamka koro daarood kulli waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xamu uusa qaban. War ilaaha idinku dhaarishay fiiri Xasan Sheekh Maxamuud asoo ka cararaya in la yidhaahdo waa hawiye, ayuu hawiyihii madax uu kaga istaagay. Dadka inay kala xishood badan yihiin, hawiyihii ayuu madax kaga istaagay. Sheekh Shariif ayaa si sharci ah wuxuu hawiyihii u siiyey hiiraan inay laba gobol tahay, hiiraan inay laba gobol tahay. Sheekh Shariif ay bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud u diiday, waxa uu u diidanaa yaan lagugu arkin qabiilka aa ka dhalatay hawiyaha inaad sara marinaysid. Jubbaland oo ogaadeen iyo daarood iswata dhibaatada ay ka geysteen aad aragteen, oo Kenyan la keenay oo Mareexaanka farmaajo uu ka dhashay lagu xasuuqay oo heer la gaaray agaasimiyaashii la bixiyey ee Jubbaland 20 dhorka agaasimo, 18 ka mid ah waa daarood, 18 ka mid ah waa daarood. Nin luga dheer la yiraahda hawiyaha u matalo madaxweyne ku-xigeenka labaad laga dhiga maqaarsaar ah wuxuu qabta malaha, meel cidluu joogaa wuxuu qabta malaha. Xifaaltanki siyaasadeed ee daarood iyo hawiye ka dhexeeya wuxuu dhalay wasiiradii golihii wasiirada ee lasoo dhisay. Fiiri Soomaalida commentidiinu akhrinaya, Soomaalida runta ma jecla wasiiradii la dhisay. Hadda korna waa ka hadlay dhowr mar golihii wasiirada ee la dhisay si loo qeybiyey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka waxaa la siiyey Puntland, Puntland oo daarooda la siiyey oo harti ah, hartiya la siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Waa kow wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga oo lagu daray Puntland la siiyey. Waa labo wasiirkii waa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta waxaa la siiyey harti. Fiiriya wuxuu isleeyahay dowladdii Maxamed Siyaad harti iyo majeerteena burburiyey farmaajo. Adeerka dowladdiisa harti iyo majeerteena burburisay ku qancay Puntland, qancay xilalka wasiirku xigeenkii amniga wuxuu ka dhigay nin majeerteena, wasaaradda amniga nin maqarsaar oo harti abgaala oo maqarsaar u dhiibay, laakiin ku xigeenkii ah nin majeerteena ah. Soomaalidu inay runta isku sheegto ma rabto, Soomaalidu inay runta isku sheegto ma rabto. Hawiye marka waa la wada qadiyey, wax ay haystaan jeneraal weynaa la qadiyey, Maxamed Siyuud u jeedaa digir imrifla la qadiyey, Shariif Xasan fiiri wax yarba idiin sheegaya, Shariif Xasan oo nafta kasii baxaysa yaa nafta kusoo celiyey, Shariif Xasan oo nafta kasii baxaysa oo sii baaba'ayo jawaariya la diiday, Shariif Xasan wasiiradii wataa la magacaabay, Shariif Xasan aad ogtay inuu qaa'in yahay, qaa'in kala jirin wasiiradiisa ayaa la qaatay, waxaa la diiday jawaari. Shariif Xasan maxaa loo qaatay mataqaaniin. Shariif Xasan islaantu waa murtada, dadka runtu inay isku sheegaan waa Soomaalida runta barabto. Shariif Xasan islaantiisa waa murtada, waa habarcayn, waxay isleeyihiin Xasan Cali Qeyre isleeyihiin oo wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayay isleeyihiin sidiyaa loo siiyey xilka. Markaas wuxuu kuleeyahay daba casar iyo cunugan ogaadeen Cabdinaasir la yiraahdo daaroodka ah, Cabdinaasirka ogaadeen ee madaxa xiran iyo waxay kuleeyihin maxaa motion loo sameynaa, maxaa war farmaajo baarlamaanaa doortay, xildhibaanaa doortay. Xildhibaanadii waxay arkeen in waxaan ay ku dhisiyiin qabyaalad, ma waxaan fiirsan karnaa maalin walba wiil iyo sodogiis, sodog iyo abtigiis, wiil dowladnimada masaasaa Soomaaliya, dowladnimada Mareexaan ee farmaajo ma noocaasaa. War aniga waxaan ahay ninkii ugu horeeyey ee bilaabay inaan farmaajo naqdiyo, wax kalena kuma naqdinina wallaahi billaahi tallaahu idiin dhaarna ilaaha iga sareeya. Farmaajo waa qabyaaladiista, farmaajo waa qabyaaladiista. Ninkan meesha uu keenay madax xiranne oo murusadaha ah ee nool wey in lagu dulo oo maleynaya liira Xasan Cali Qeyrane murusado ma ah, waa ku qaaraan murusadaha. Berigii Maxamed Siyaad Barre iskureer ahaa nin Mareexaan u ahaa kursigii hawiye, ninkaa ku fadhiyo waa Xasan Cali Qeyrane la yiraahdo. War ummadi in la baabiiyo la yiraahdo, war adiga sistemkii dowladnimo wax degada Muqdisho, fiiri degada Muqdisho waxaa la magacaabay qaybtii maaliyadda, wixii habar gidin oo meesha joogo dhan waa laga qaaday, wixii habar gidin. Saddex nin oo harti oo reer Puntland ah, Puntland maxay ku leedahay degada Muqdisho? Puntland adaa ku weydiiyey waxaa laga dhigay gudoomiyaha Gaalajacal. Okay, Gaalajacal waa hawiye, waa okay,
فيري أهلنا أنا إلى ذا سي أنا أو آموسا فيري قال جعل أوكي وأوكي قال جعل الله قدي يقول إلهي إذا كنت دارش صومالية والصومالية قال جعل الله قدي أوكي محمى قال جعل وقب ونسب وذي هوية أوكي أبقى المحل قسي متخانين لبو حمنط حوال محل قسي لبو مرصد محل قسي سدح أوكي مرصد على سي وعرض كوي سدح لكن مدلود فيري لبا لقسي شيخ قال اسكداف بعد عدى اسكداف وحي كلا اسكداف سدح حمنود وحلا قسي هرتي مرصود سدح على سي هرتين وحلا سي سدح ور هرتي اورير بنتلان محي كل يهين دقد مقدش نو قبيال ديستا تاي قبيال ديستا تاي قبيال ديستا تاي لا ده ور محا قبيال ديستا قواه قبيال ديستا محا قواه قبر ابتي ان واه يوم مرصود او هذا داونايسو قول فرماجي لا ده war maxaa guul farmaajo ah garabkiisa ilaahay ka baxay nin garabkiisa ka baxay abti meelanka uu kaala rabtaa dabal waa murusada abti ah waa war fiiri murusadu wax siiyay war murusadu wax siiyay ceeb ma murusade waa hawii wax siiyo laakiin muxuu wax ku siina ma habar gidi la dulmina ma shiiqaal la dulmina ma abgaal la dulmina ma gaal jacal la dulmina la dulmina war murusadu yaa dulmi jiray fiiri xas shiiqaal madaxweyne aha shalay murusadu ma la dulmiye in shaqsiifam madaxweyne aha مرصد على الظلمية مرصد على ما الظلمين دوك إنا إسكو أركان ما إنا أيك على الظلمين أي هذيك مرصد بو استاهلا إنو حلقة قبطو وا أوكي أوكي واي ور لكن مرصد وحسن على غيرو هرتي أو بنتلان أه سيكو لعد إن دقد مقدش أي معمولان مركي بارلمان كيف ليستين ونورو مضال لقود لسانة وحالي ديين قائمين واي قائمين واي إتوبيا وشقيان مرايخين أشقيان إذن كا إتوبيا وشقيان Ethiopia boqol marna waa idii sheegay Ethiopia ninkii ugu horeeyay soo galiyay Umar Haaji Masal uu ahaa oo nin mariixaan oo farmaajo adeerkiisa ninkii ugu horeeyay Soomaali Ethiopia soo galiyay Umar Haaji Masal uu ahaa goormay hawii Ethiopia keenan Ethiopia hawii intee isku arkeen ma is arkaan Ethiopia hawii heshiisa cid ku tiraado abgal Ethiopia heshiisa war abgal Ethiopia xadna ma wadaagaan xuduudna ma aha waa waxa xasan Sheekh Maxamuud daaqada ay kaga saarteen waxaa daaqada ay kaga saartay xasan Sheekh Maxamuud Ethiopia into Ethiopia ee hawiyey ma wali wadi alaad naqda heshiis wari Cabdi Razaq ana si shar gareeyo fiiri Ethiopia ee hawiyey goor ma heshiyeen hadda wali wadi daarad ee Ethiopia heshiis ay kilinka sharaad waxa joogo waa daarad ogaadeen ah Cabdi Maxamuud Ilay Cabdi Maxamuud Ilay ma amaabil gudoon qad mis abgal ama sheeqaal abtiyalo macal maxaa waxa wadaan waxaan idii sheegaya waxaan socdo waa wax qabyaaladeysan qabyaaladana waa wax xun idinka wax idinka qabyaalad badan ma jiro ogaada farmaajo uu dhacay wallahi billahi tala farmaajo uu dhacay asan isriday ba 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 meel uu ku bii orob iyo faan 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 meel ma gaaro abdul saaq aadan ku salaamayaa commentiid uu akhriyay faan meel ma gaaray maanta una hadaf faantid oo ben ashiktid oo ruwaayad ajid abtiyalo macan maxamed siyaad barre suur waad u jiri jiray oo been u sheegi jiray oo u qeylin jiray heer waxay gaarsiisay in quraanka kariimka ah aayada uu in karo oo wiiraada thuluth iyo rubci majran idin kara waa usacabtu meeseen fiiriya war qofka markuu qalad sameeyo saadi aan ku salaamayaa saadi maxamed roobl abti waa ku salaam fiiri qofka waxa la markuu qalad sameeynaa tiraalana war qofkaas iyo qofkaas uu qaldan yahay qalad buu sheegay madaxweynaha uu qaldan yahay laakiin idinka ma dhahaysaan idinka ma dhahaysaan kuwa iska dhageysanaysa meelaha ka hadlayo lacag iyo shilimaad la siiyay yar iyo wax qashin ah iyo daba casar oo 4 ilaa 6 saacad ogaan jirteen wuxuu sheegi jiray islaantiisana ay leedahay waxa iga ma daro waxa iga ma daro fiidiyowga dib u raac bar filkayga dhageyso ilaah baan ku dhaartay waxa sheegaysaa waa naxaysaa inuu gadaal iga mara maah waxaas oo kale waxaan ku hadli karaa maah waxaas aad dhageysanaysaan oo farmaajo shilimaad kombiyuutar uu ku gato u soo diray iyo cunug salmaan liiraado isha la oo meelahan turkiga joogo wareersan oo $1,000 loo soo diray bishii iyo waxaas dad nooma ah waxa idin leeyahay wallahi farmaajo inuu Soomaali hod kurada maheen waligii Soomaali ma badbaadinay Soomaali horta ogaada maanta way ka gudubtay xilligi qoriga isku qaadin jiray oo is dagaal jiray meeshan baarlamaanka farmaajo soo doortay baarlamaanka yaa ridaayo waa rida xas cala qeyri farmaajo waa rida ana qeyri wuxuu yahay alif iba ma ogiba igana qeyri warkiisa kuma jira qeyri warkiisa dadba ma xisaab sanayn wallahi wuxuu xisaab sanayn war ninka ogol in habar gidir iyo sheeqaal ii aan laga siin degada muqdisho canshuuraha oo hartiyo buntlaan ka bintiyo wariya farmaajo
دقدم بوصاص وعن شو الكيني كلا واسيق إني ما كهرتي دقدم بوتشجي ما ما حق وهلا محيته وهلا يا وهلا يا إله با إله والله بالله ترى واحد لقى أمس أنا أجله أنا واحد إله فيري أرت مد أوجاب دول النمدو دتك وضله أديك حقوق بالله ده أنا جن حقوق الله أنا جن حقوق, حقوق ده أنا وياه وحق الله يا وريا وريا لجيسه وريا لجيسته وريا إيه شيء كر قف صعد هبرجي يروح الهاي يا إيه شيء كر قف عير وهبرجي يروح الهاي وأن كان يوسف جراد أو وزارة الرماد دي بده خرشين تنا لقرب يا إيه شيء كر قف شيء قال وما أنت حلهاي على إيه شيء ما جبته ما جبته أبقى الوحي المرها وح حلهاي مرها هذا محد إلي دي مركب حق الله يسع دول النمل أني سومليه دول النمل إذا كلام عليه دول النمل ما إذا كإسكاله الساق أو سومالا استي أو أدهسن يسجوين يسجوين والله قد دول من أي حمر وحي يستان مرها أقاسميه راديو الشباب لحد وح الله ولا دلية قافوا صواع قافوا أمر صدع أي ما راح يروح يهدان كدين رقمي حد إن الدلية قرق أسرية أقاسميه راديو الشباب والله بلا ترى ولا دلية ربع قرق أسرية إنه أنت على على كبح الملك ما له رجافه ومرصد صواع إن هذا يقع المحيطه وانين أبقى له بريدو أنت والله بالله ترى رجافه ومسولك أو مصدع ورا واحد ما كان قريب أجا اسمه ريدو الشباب بريه الدليل الدلو جنرال جافو ومرصد الدليل وانين أبقى له ورا روم مرتان وريا روم مرتان أبوك الشيخ محمود إسكاي وأجا اسمه ريدو الشباب الأهم ما له روا صواع جنرال جافو ويجي له دات لمنن رغمي دات لمنن والله رغمي يجي حاولك إيجا شكت ما أنت قلنا سردون كسوق أي لا أنت رافنا دقي سنة وقال ولوجدل ربع هديات دلي قافوا مرسلة دلي على إيران إيشو وسوا ديك سدي هذا وحرمنا مرة تان والله بالله تلا هدي أبو كرشق محمود بري باهي وانتو مرسلة مسلكة أو قافوا وهندري وهذا النور وأنا قافوا وعدان أتوش شكتان محو وهندري أبو كرشق محمود إسكان محو كبي دول النمذة وانو عس ما أنت كوريس أبو كرشق محمود أبقى له وحا عند ذي سنبلوشي ورياد إذنك تحديدنا الاسكوع الذي سنعي فرماجي بحروا أنه نقفع إذيسته وضطك إسرائيان ضطك إدلان ضطك إسبابيان وحاس ما قلت وحاس واقلت ورواقلت والله بالله طلع أنا بأي ذي شيء إنه أبو كرشق إسكاي وحال قرشي إلا الدلو أقا اسمع ريدي الشبع له أقا اسمع ريدي الشبع له إلا الدلال قرشي كو قنبلت والله الله ما نورا وحاسوا الجنرال قافو أو ده هاي أدان كودين رقمي ما أنت إذا ما تسردون كسواء إلى التلفونات اللي جالسين مربع ولو كودين ربع أو جاو إسكت حدر ما حد سكوا صوب بيجا مرك هندات دي شل جافو إيو دل دل كم أنت اللي ولو كودين يا ما حد سكوا صوب بيجا في شيء كتان لكن أو جاد قلاد قرشين يس دل كيس ولا الأوجية ما لي إله وراح حد أنتم فرماجي من ما قدر رأي للدلة ما قف على الدلة ما قف على الدلة سو ما اهين جنرالكي ابقال شبس لو قدلي ماشي لو قدلي ما انت كلا نشاه سوكم عبين حاس على قيره هانتريرك قود اشل واحد عاي برلو هانت لا هد هانتريرك فرماج وحولي عليكين ولا توقن ياي ولا توقن ياي ولا دلي ياي ورا ما هانتريرك واحد دلي بالله عليكم بالله عليكم ما هانتريرك واحد دلي سو ما هي ما انت انت اصعطا سو ما هي ما انت وحب انت بتبادو ما أنت وأبا أنت عدو أي صومالي قبصدي عدو عدو سو جرير أي ضدكي كأنت كل جاي قم بلف رب عدو سو جرير أي كأنت كل جاي ضدكيو وحال ربع إذ وبا إذ الله لا إدي حتى حلي محمد سياد بره كل ما تصل لو ما تصل محمد سياد بره إدي واحد كشك تحت إللي دلو أنا الحرام حاسب دول النماء روح الحلق إنه ودي بتين عيوه وريه محيطها أنا وحاب ليا برنامج اللي يجري. ده كم مقدشة دقنوا على عرقتين سدح مليون أفر مليون لا شن مليون قف ودنيا اللي جواي. نك عبد واحد خاكم كنتين ودنيا. هكذا ودنيكم ودني جيني كم وها. ودني جي عبد واحد خاكم كنتين ممت كانوا وها. رع عبد واقو. يا ورئي ديو ورمريحان. قف كلامه ويسير وفرماجة. حد وحالي يا بنا أنا سيدنا نكل لكم مش حلاه أبو أبراجي إيجيا إيجيا برديس إيجيا أيديس إيجيا هو ور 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 مو حكلا ويسين وكان واقعين نت كان دل كانوا يبصنا يا دت كانوا يبصنا يا دت كانوا واللهين يا دت كي أنا وحرو أنا واللهي مد ودله مد وحرو مد وإيشي أنا أدري أرجع عليه وريه اللي جيست هبل جدي أروح أنا الله هذا عاو هبل جدي سنف عن إيه اللي جيست هبل جدي اللي جيست واحد بعيد إيشي جيا ما له روح إيشي
horta habar gidiray dadka markay tulo waayaan way wareeraan. aniga horta habar gidir waaba garte, habar gidir horta waa la hadlayaa sidii shir gareeya, habar gidir waa la hadli doonaa, laakiin waxaa la yaabanahay habar gidir abgal waa garte, waxay la direen maxamed siyaadi la direen. hadda sheekh qalam waxaa lagu haystaa farmaajo, sheekh qalam muxuu ku haystaa waa faamil ah. kii sheekh qalam xilahay uu ka qaaday, sheekh qalam wuxuu yidhi waxba lama siiyay. marka waxaa la yidhi wadaad sheekh abuukar la yidhaahdo, si fiican ii maqla, caawa waxba idiin sheegay, wadaad sheekh abuukar la yidhaahdo adeerkay ah oo beri dhexdaas u magacaabay la taliyaha arrimaha diinta farmaajo u magacaabay oo adeerkay ah, waxaa la yidhi waa sixirow. ana waxaaba la yaabanaaba markuu la taliyaha, hadda waa nin sheekh qalam reer qutubaa, sheekh abuukar la yidhaahdaa, si fiican u maqla, wuxuu u magacaabay la taliyaha arrimaha diinta. hadda ninka waa nin iska qayla oo iska qaylaa la yidhi. hadda ani waxaaba la yaabanaa nin iska qayla markii la taliya arrimaha diinta laga dhigay, waxaa la yidhi ninkaas adeerkay ah oo la taliyaha arrimaha diinta faal buu dhigay, faalka uu dhigay waxa usoo baxday habar gidir wax xilka hay in laga qaado qambalaf abgaal in la caburiyo lana sasaba, laakiin la caburiyo shiiqaal inaan wax xilaa loo dhiibin. waxaa la yidhi dowladaada haddii shiiqaal ay soo gasho, haddii yadhahay mataqaaniin sheekh abuukar oo nin shiiqaal reer qutub ah oo la taliya arrimaha diinta loo magacaabo, wuxuu yidhi haddii shiiqaal ay dowladda soo gasho dowladaada way dhacaysaa. macnaha muxuu waxaas u sameynaa mataqaaniin ninka asaaba shiiqaal ka dhashay, sheekh abuukar asaaba shiiqaal ka dhashay, muxuu u sameynaa waxaas mataqaaniin? macnaha in la rumaysto hadduu yidhaahdo shiiqaal xilal badan u dhiib, xilalka waa inaad u dhiibtaa. farmaajo ma aaminayo wuxuu leeyahay ninkan qabiilkuu ka dhashoo shiiqaal ah ayuu rabaa in xilal loo dhiibo xilal badan. si fiican ii maqlayaa, si fiican wallahi waa riyali sheekh abuukar, hadda adeerka inaan wax ka sheego raali ka miyi, laakiin waa sida riyali xaqiiqda ah. adeerka sheekh abuukar wuxuu yidhi habar gidir xilalka ka qaad, shiiqaalna wax xilaa u dhiibin. haddaad xil u dhiibtay shiiqaal, dowlad carq waa kaasi farmaajo daabar dhashay qof shiiqaal xilaa u dhiibo, waxaaba laga dhacsiiyeba dowladaadu way dhacaysaa haddii qof shiiqaala uu soo galo. habar gidirna waa inaa ka qaadaa kuwa xilalka haya, abgaalna waa inaa ka qaadaa. marka waxaa la yidhi habar gidir abgaal waxaa ku qancisaa xilalka qaar u dhiibo meelaha hoos hoose, dadka lafaha yaryar ee habar gidir abgaal ka dhasha, kuwa yaryarka ah xilalka u dhiib. sheekh abuukar dhahayo adeerkay ah, anigana faalkaa dhiga marka sheekh abuukarow, adeerkayow sheekh abuukar, faalkaaga iyo faalkayga qofka guulaysta waay. farmaajo saan hadduu ku socdo san masii jiraay. sheekh abuukarow faalkaa dhigtay iyo faalkayga midka guulaysta adeer la arkaa, adeerkaa taa iga weynta waa ku ogola mudda arrimahan faalka iyo waxaan kusoo guda jirta waa ogeh lataliyaha arrimaha diinta in lagu magacaabaa gaartay haa. laakiin waxaan kuu sheegayaa xasan adduunye waa ku salaamayaa xasweli abuukar iskaay u sheeg xaaladdiisa waa khatar wallaahi billahi tallaahi gaafowne, haddii abuukar iskaay uu dhinto murusadaa dilay, intaas u sheegaysaa? hadduu abuukar iskaay dhinto waa nin abgaalaa murusadaa dilay, murusada ayaa dilay. marka sheekada meesha samaysa ay waxaa rabaa inaan la hadlo nimankaa la yidhaha habar gidir, war habar gidir si fiican ii dhegeysta, ani waa yaabanahay horta qabiilkan maxamed siyaad barre uu ka dhashay sixiroolka sheekh abuukar la yidhaha waa adeerkay, waxba yaa laga sheegin, adeerkay waa nin fiican sheekh abuukar, laakiin wuxuu ku qaldamay inuu yidhaahdo lafaha yaryar ee habar gidir ah xilalka u dhiib, lafba lafta ay ka yartahay. haa gaalajecel systemkaysa ka dhex muuqanin abgaal lafaha yarin u dhiib, shiiqaalna dowladaadi yeesab soo geli sheekh abuukar inuu yidhaahdo farmaajo qalad buu u sheegay, been buu u sheegay, calaykum salaam, ugaas ka cadde, ugaas gaala jecel. habar gidir midaa la yaabana habar gidir ay dhegeysta, caawa horta aad baa idii canaanaya, waa idii canaananaya habar gidir, horta dad caqli badanaa tihin habar gidirow, dad caqli badanaa tihin waa fiican tihin, laakiin mid baa la yaabana habar gidir, habar gidir meel baa laga haystaa. horta soomaalidu waxay dhihi jireen maryaxaan iyo habar gidirba international communityga ayaan ogoleen in xilal loo dhiibo, soomaalida waxay dhihi jireen habar gidir iyo abgaal international communityga ma ogoleen xilal loo dhiibo, warkii been ay ahaayeen, waxay iska dhadhacsiiyeen oo been ah. hadda waa kaas ninka la yidhaahdo farmaajo maryaxaan ah yaa madaxweyne noqday, laakiin waxaa la yaabanahay habar gidir markii maryaxaankii la isdagaalay oo maryaxaan oo maxamed siyaad hogaaminayay iyo soomaalida kale isdirirtay oo daarood iyo hawiye iyo dir iyo loo kala baxay, wixii maryaxaan waday oo taageerayay oo isbahaysiga dooxada jubba ee kismaayo maryaxaan kismaayo ku celiyey kismaayo la dagaalamayay, waad ogtihiin daaroodka isma jecla, baa idiin sheegi maayo daarood isma jecla, daarood isma jecla. murusada afka ay kala baxay tiri murusada ma haysta aniga,
لكن او كرسكاي دي الدلقاف ومرصاد دي لمبينتا مريحان واحد تاجير اي حي اهين هبر كبير حتى مريحان اسم ضد هنا ايدي شيء حتى وي كهل وي دباتات صوتي وحاس ضدك ان الظلميه معه ضدك ان الظلميه مريحان وما ضد قباتين نصب باتين دبا عصر اوكرا اذا كان شو والد حتى هبر كبير بون على كل شيء قلبه يقول قوملود وي هل قفوا وحواي مريحان او يرادو ورد عصر وقلدن يحي ورد عصر الهي وكاد لسي ناكتو قبل جرا وكاد لسي تاسع اذا انت قبل ناس وربعتي اي اذا انت وكهل واسي حتى عور دار وكب حين واسين اسبهسي قد وحد الجبا وحي هربوداي او لسعود وحي اي يوسف مرسير الله ونحيسته محمد نكلي الله ونحيسته جنرال قوبالي اي عبد الله معلو شيقاله شيقال اي وحي اي وحق قرب كسي جيره بر قدر وان اكتيهين نمان هرتئه اي كبلاح اسبهستو جنرال موركن هو قامين اي اني بق مرين عليكم السلام مجاهدات دو حق حما ياسمين قل مدوك فيسبوك قد واواي قبر داس ياسمين قل مدوك مرين وان لو قل مدا قبر في عم بي اهد ياسمين قل مدوك فيسبوك قد انو حق امالينا يا كوح دي كوح دا انتها الله انتها استرتيق طبيالة دور اسر فرماجو اي ياسمين قل مدوك وراي فرماجو انا لعاكو بحي ان لو ويرر او فيسبوك قل لقحر الله كأنا اكتد بي ما كان وحاس اوكالي ربو في بوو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 و
nimankii la dhasho qabralaha xoodaaroodka markay kismaayo kusoo weerareen garab siinaya. Nadar xasan waa ku salaamay abti adigana noolaaw. Nadar, nadar gabar fiican baa tahay idinkaa siinaya. Okay, galguduud waxaa ka dhisteen walaalaha galguduud oo mariixaan iyo ceer ah. Meeshaan jubooyinkan idinkaa taageeraya, war maanta aaway mariixaankii shalay aad wada socoteen oo mariixaankii shalay aad garabka siinayseen oo wiilasha intaasoo habar gidiir ah, intaasoo shiiqaal ah ay ku dhinteen, intaasoo gaalo jecel ah idinkoo mariixaan garab siinaya? Aaway, ma aragteen ayay ku dhaaya hal mar waa ka xunnahay tacaddiga farmaajo u geysanayo? Waxaa la yidhi lafa aweyse hoos bay ka wada xidhiidaan, lafa aweyse hoos bay ka wada xidhiidaan. Idinkaa shalay gobolka walaalaha galguduud dhisay, idinkaa habar gidiiday shalay Jubbaland iyo isbaysiga dooxada Jubba ku taageeray mariixaan, maanta waxaan maxay tahay? Maanta see ku dhacday in dekedii Muqdisho waxa la magacaabay maamulka? Hadda ma Xasan Cali Kheyraa inaad yar ogaaday? Xasan inuu waxba ahayn waa ogahay. Xasan Cali Kheyraa wuxuu gala malaha, idinku idii xisaabsan yahay. Xasan wuxuu yahay wallahi suu xisaabsan Xasan Cali Kheyraa, laakiin waxaa la yaabanahay waxaan intee ka socdaan qaladka intuu ka jiraa, laakiin hadda wixii oo dhan wayba soo afjarmeenba. Maalmo kadib waxaad arkaysaan, bilooyin kadib, ilaahay idinkiis farmaajo meesha laga saaray, farmaajo meesha laga saaray. Laakiin farmaajo takanada uu abuuray reerku ka dhashay waa takana xun, waad ogtihiin. Horta yaan lagu fikrin maanta inuu Soomaaliya dagaal ka dhaco. Yaaba dagaalaya, maxaa lagu dagaalaa? Maya maxaa lagu dagaalaa isheega? Yaa dagaalaya, xawar ma joogaan reerka farmaajo uu ka dhashay? Yaa dagaalaya, wax isdagaalaya ma jiraane. Laakiin baarlamaan ay meeshaan jiro waa laga qaada abti macaan. Ilaahu rabbi raxuna xasan sheekh noo soo celiya maanta maraysa baasha. Ilaahu xasan sheekh noo soo celi. Hadda waaba yaabannahay wax lala yaabo aan la arkin Shaafici loof abti. Waa arkay islaanta daba casra a keentay nin culus baa tahay islaanta daba casra meesha ka keentay ilaa hadda la yaabanahay Shaafici loof abti ku yaacankaas Shaafici loof ah. Zaale Axmed oo ku salaamaya adigana, horta daarood iyo hawiye isdagaalaya xamar ma joogo, yaaba lagu sheegin. Daarood iyo hawiye isdagaalaya waan laga soo gudbay xilliga xabadda iyo qoriga iyo hadda afka laga hadlaa. Afka yaan lagaa adkaanin, yaan lagaa badinin, yaan lagaa hadal badinin ee maraysaa maanta. Laakiin maanta ma jiro daarood iyo hawiye dagaalamaayo abti. Maanta afka lagu dagaalamaa waxaa waaye, waxaa lagu dagaalamaa ii sheeg baarlamaanka abti, lacagaa shaqaynayso maanta. Hawiye daarood yaa lacag badan, runaa la rabaa? Runta yaa lacag badan ayaa ku weydiiyey, yaa lacag badan? Meeshaan waa lacag. Ninkan farmaajo ah asoo u jeeda indhihii shanta ah, aa wallaahi bilaahi talaa in qoorta laga soo qabto alleh. Maraykanka iyo wariyaha ninkan jaaliyad laga dhisay gobolka uu degnaa ayuu maamuli waayey, jaaliyad laga dhisay gobolka uu degnaa ayuu maamuli waayey. Hadda see Soomaaliya oo dhan u maamuli kara anaab idinla yaaban? War ninkan asoo assalaamu calaykum ilaahi xataa ma aragteen, salaamu calaykum xataa ma dhaho, bismillaahi raxmaan raxiim, weligay waxaan la yaabo oo aan kala yaabo waxaa ka mid ah asoo bisinka qabsanaya xataa ma. Waxaa la yidhi cuntada markaa cunaysid waa inaad fiiri xadiis ahaa, waxaa lagu leeyahay bisinka qabo gacanta midigan ku cun bisinka. Hadda wax walba bilaabayso inaan bisin ku bilaawda, ninkan bisinka ma qabsado. Ninkan aad u jeedaan oo farmaajo ah, hadda waa nin iska caada iska cilmaani ah, madaxweynaheena, madaxweyne farmaajo. Hadda wuxuu kusii darsaday qabyaalad ninba ninka kuleyta inuu noo keeno sambalooshe xawaaldo ka soo xulay. Waa nin iska liita, waa waxba kale ogeyn.
sambalosh wuxuu noo keenay mid kalena wasuudda gobolka hadda ninkaas ilka u qabo ayuu magacaabay ayuu ka qaaday ma taqaaniin nin sacad uu ka qaaday war sacad horta maba arki karaba shiqaal iskaba dhaaf ani sacad la dirra farmaajo habeenkii la dirra war shiqaal maxaa karabtaa war ninkan sicir dhowgee shaqa buukar lu yihahda adeerkay ah ee reer usraanka ah ee kula joogo shaqa buukar wallaahi billaahi tallaahi been buu kuu sheegay sistamkaaga haddii shiqaal lagu dhex arko wuxuu yidhi aad tahay bal ka warab ilaahay idinku dhaarshay culummada shiqaaleed oo aad aragteen sharafka ay leeyihiin oo aad aragteen karaamada ay leeyihiin oo aad aragteen hadda ninka saas u gelaayay farmaajo ah war afar afar faatixa loo maray inuu ilaahay hog iba u kurido hog iba ha hog iba inuu ilaahay kurido oo wuxuu haddaniyow dowladdii waxay noqotay seedi adeer abti hadda xaqa laga hadlana ay leeyihiin war aniga sistamka dowladnimo waxba kuma haystaba aniga sistamka dowladnimo wax aan ku haysta ma jirtaba duduble onada hadda aan u jeedo ara abtiyaasheed ay yihiin wax ay ku haystaan malaha waryaa degadda muqdisho maraakiibta kasoo xirata shanta markab shiiqala iskaleh ganacsiga ugu ballaaran ee soomaaliya odhanna duduble iskaleh habargidir dabaqyada magaalada ku yaalo dhanay leeyihiin abgaal goofkay leeyihiin la degan yahay gaal jacel caanihiiay keenaan war farmaajow haddii aad xilka u diiday aad waxba siinaynin war abtiyo macaan dowladda see ku jiraysaa haddii maanta un aan loo keentid niman hartay oo puntland ka yimid puntlandpuntlandpuntlandpuntlandta abtiyo macaan nin sixiran baa tahay nin aan xishoonin baa tahay waxaad tahay ninaan dowladnimo rabin waxaad tahay ninaan hore u soconin waxaad tahay madaxweyne aqasu naasaa tahay anaa kule hadda aqasu naasaa tahay midka dadka ugu liitaa tahay madaxweyne maxaa yeele war dowladnimadii waxaan ku haysana malaha qabyaalad iyo qul iyo waxa wadaa maanta oo dhan waxaan soconaynin war qabiil ilaahay uumay haddaad nacdid hadda ma ku soconaysa hadda kore waxaa la yidhi sheekadii waxaa idii waday wadaadkii shaqabuukar ahaa baa idii waday shaqabuukar wada sheekadiis baa idii waday maxamed siyaad ah hadda kore waxaa la yidhaha layidhi asiga nin lihi jiray jenaral liqliqad saaxiibi ahayen jenaral aydiinna berigi hore wa isku fiicnaaya marka dambe waxaa la yidhi qole faalka aa u timid haddaniyo faalkii ayay dhan ku wada adeegtaan umaleeyay waxaa la yidhi jenaraal maxamed ibraahim liqliqato waa inaad xilka ka qaadaa si dhaqso ah haddii kale dowladdaada masii jirayso jenaral maxamed ibraahim liqliqato shiiqaal ahaa waxaa la yidhi maxamed siyaado waa inaad xilka ka qaadaa haddii kale dowladdaadu ma aha mid soconayso meel ay gaaraysana ma jirto liqliqato xilka ka qaada waxaa la yidhi waa inaad xirtaa jenaraal caydiin iyo koronel cabdullahi yuusuf haddii kale dowladdaadu ma soconayso dowladdaada ma soconayso sidii uu sameeyey maxamed siyaad tabtii waddadii maxamed siyaad ayuu ku taagan yahay ninkan wadaadkan shaqa buukar la yidhahdana wuxuu yidhi duble iska ilaali hadda wada wallaahina bay idii sheegen wadaadku waa adeerkay laakiin anigana faal kalaa dhigay faal kale ayaan dhigay faalka waxaa iisoo baxay inuusan farmaajo sii jiraynin muddo sanad ah hadduusan xilalka ugu muhiimsan uusan siinin shiiqaal habargidin duduble iyo abgaal ii gaal jecel iyo hadduusan siinin wallaahi faalkan dhigay wuu soo baxaa aniga adeerkay shaqa buukar cidda faalka khatar ku ah waa la arkaa shaqa buukar been buu u sheegay odiga shiiqaalka ee madaxtooyada u joogo wallaahi billahi talaa been buu u sheegay oo u magacaabo la taliya arrimaha diinta war inuu adan ogacday farmaajo madaxweyne waddada ku socotid waa waddadii maxamed siyaad boqol marna hadda kore waa ka hadlay dadkan waxaa uma maqashaan idinka war goorma hadda dadkii unaa luuqoos iisoo gelaya waxay lihin carabow nin fiicanaa tahay carabow naqwa inaa adan maxaa waa ku salaamay guul insha allah fiirihi waxaa idin leeyahay mar meeqa idii sheegaya ninkan war ninkaasa umalaynaysaan ma aha war ninkan hor u socod ma rabo war ninkan hata ninkan in la haysto waa ninkan in la haysto waa farmaajo waa inaad tiraahdaan kulligiin ha dhaco kulligiin faatixada uu akhriyay inuu ilaahay si degdega meesha kaga qaado waxaa la yaabanaya reerka orodka hawiye ay murusadeen wadaad horta waxaa arkay nin waalana waxaa arkay bidaar leh islow la yidhahdo maraykanka joogo murusado ah waashay haddaa soo hadlaysa asaa soo hadlaya wuxuu kuleeyahay wuxuu sheegay war adina adeer oo gacliy murusadow dad fiicanaad tihiin horta waxaad tihiin gobta hawiyaad tihiin waxaad tihiin curudka hawiye laakiin mid baa idinka qaldan boqol marna waa idiin sheegay inoo dowladnimada soomaaliya madaxweyne ee ra-iisul-wasaare iyo guddoomiye baarlamaan waay kursiga maanta ninkan mariixaanka ee asalkiisa mariixaanka ee murusadaha ee la siiyey xasan cali qeere waa kursi hawiye idinka idinku qaalaan ha noqdo nin murusada ah ha noqdo murusado waa waaye okay murusado waaye laakiin ogaada dowladdu waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare
madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. مر والبو حاود إسكاله مدحوينه ورشلي وحام مدحوينه سومالي كأها عبد الله يوسف وحار وزارة نقل علي محمد قيد نور عد مر والبو وزارة أود ملهين وحوي يس نقلن أوكي وحام مدحوينه نقل حسن الشيخ محمود وحار وزارة نقل شيخ شريف مدحوينه نقل وحار وزارة نقل عمر عبد الرشيد عبد الله قاس فرماجهان أي أين أنت إماو وحنا نقل حسن الشيخ محمود وحنا وزارة نقل عبد الله حيرنا ومريحانها ساعد ومريحانها عمر عبد الرشيد ولما ما أرك غير كاس دارو أو تاجيرة الدولة دو أفر إلا بعد كاس عدل كنقدنا إلا ما أرك وحص وعيب مرصدة وعدد شرف له وعرض كهوية لما ديدنا لكن قرب قبشة ذا هربوت ومضى كتافة دول النمال ضد كواله حبر جد الحق مقام ويرسنكتا شي قال حق مقام ويرسنكتا قال جاء حقوق ذكر مقام ويرسن كران حس على غير مو يدسنا هنا فرماجي ويدسنا هنا فرماجي مدح وينه دستور كسومالي أقري وحأود إسكال مرة بمدح وينه لكن الشلي لما أركي جن غير بنتلان وتاجير أي دولة مع عقلي قال لا دين إذنك الشلي مركي غير بنتلان وزارة أي هايين إيو رأى أبو وقي غير قرب هاري لما أركي جن دارو تاجير أي دولة رونا إيدي شيء أنا وحلا قرية ما كان أنا وح عن جاي رنت إلا شيء إسكال عفور بوت كان وح إنا وح وح ما قفك وح واي وحقك مركز المعلن أركع أنا يدك حلك النجوع سبيا حلك اللي يبي إنه يدك سبيا وحصب ده حتين وحن كوري وحد دار الله هو وحتين وحيد كتلا شيء إلهي كم اسم الديدة إن محمد عثمان كور إيه شيء ده بنا إذا كتلا شيء على ورنيجلي ورنيجلي ما حد له تاريخ دينا تاريخ المرصدية شو كوي بكرة مركا إذن كي يسن نقانين دولة النمادة إنه إذن كي إذن صبتها حيث إنه إذن كي إذن كي صبيا يسن نقانين وحان كفر حصنا إن حل اللي بانا دي إن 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 حد نروي كشري وكجرة قافو ميت كلا الله شي مستبدع حلو إنه أسع عدان حد حل بانا مرسل إنه معانا تك أسع عدان الشركة هوي جوغي حل بانا مرسل وقر حصنا حل بانا مرسل وح أيضا ملاها عبدولي قنيرا جوغي ومحمد قنيرا قول الله حل بانا مرسل حور محمد مستبدع حلو جوغي إنه قافو جوغي xilbanaad waxa joogay dhagdheer ha joogay xilbanaad murasoodan way joogeen kulanka hawiye kama maqneen kulanka hawiye xilbanaad murasoodan laakiin waxa jira kuba yaro facebook isticmaala emailahan ka qalqaliyo aan wax hata wax loo joogo aan dhameen oo bidaar leh mareen ka soo hadlo macab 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 aan kaas waxa maqlay inuu yahay ii sheeg nin mariixana uu yahay laakiin murasood iska sheegtay sharaf ka ii isiga murasoodiya lagu dheelin مرصدة وهوية وحاق مرة وحاق لقى بسرعها هوية وحاق كراسة اقوفة ليها وهوية كرسي قال اقوفة ليها وكرسي هوية انت سؤال دبع عصر وحاق قارسين يسان دبع عصر دبع عصر وحاق اللي ديهن وحاق الشيء يسان نيو الشرف على الله يدهين ملاح كرامة على الله يدهين ملاح ازي على الله يدهين ملاح حشيش كاقا ملاح كو مساجدة بنتها كو قرابو ان اذير كافرماجو وكو صدرنا اسكا قادو مالف ليسو maalin dambe hadaan ku arko adoo qabiil Soomaaliyeed aynaayo wallahi billahi tallahi facebook waxa baaysa wal guwayna adiga waxaan ku leeyahay jooji qabiilada Soomaaliyeed aan naxaladinays war markii fi ani wali inta aan noolahayn laga ma yaab in qabiil Soomaaliyeed aan naxaladeeyo oo naxalad aan ku rido ilaahan kama angale inaan u bareero caayeen ilaahan kama angale laakiin aniga waxaan qadayaa xuquuqa iga maqan xuquuqda alaysiyo war waxa iga maqan aan helo war dowladnimada xuquuq aan ku leeyahay xuquuqda isiiye war waa dhibaateysanahay war xilalka waa loo diiday war meeshi waxa qabsaday reer Puntland ay daarood iyo bariixaan iyo ogaadeen iyo ogaadeen xataa waa loo dulmay war hada gacay kismaayo nin ogaadeen waxa dowlad ilaahda ku habsaday cid wax uu ogol yahay cid wax siinay cid ma jirto war dowladnimada saan ma ah war Soomaalinimada saan ma ah arintan waxay dhalinaysaa wax xun bay dhalinaysaa aqoon xun bay dhalinaysaa laakiin ninkan daba asr liiray kunta ka jiray abahay like أفر إلى بعضنا كسائر ومل سوف يقبل سؤال عيناي وراها إن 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 مرسلة صانع أو إسلام تي مدح فرماجو وقبي سينب أي كم بحصل الله ده أو قفل بعيناي أو راها إيش قبيل هبلايا إن عرض كل هذا من هبلايا إن أدري على وقع إن كان الحلا إن كان حرحرة إن كان قبطة وإن كان دب عصر يوالا إلهي كوالي والله سوالنا حد سراك الرؤ والله هدان والين ننميه راح نروح كقبطة أمضى وانت أشيجا daahir wa ku salaamaya ah boqoradda jamaad jeesta u jeeda ku salaamaya jamaad jeesta noolaw la jamaad jeesta aw murusada wala hadle murusada ka dhalata adiga wala hadle aniga laakin lagama yaabo aniga waxeega waa siyaasad laakin lagama yaabo inaan qabiilka wax aan ka sheego
sana ma aha, laakiin waxaa idin leeyahay dhegaysta, maanta meeshaad joogtaan maanta waddada la saaran yahay waddo sax ma aha. Maanta macantada jacaylka maxay tiri, jawiga xamar oo ku salaam walaashay macaan, ilaah ku xifdiyo, daba casar uu wecel waaye, wecel wuu egyahay, war wecel mee waa wax matare. Finish. Jawaahir waa ku salaamay, Jawaahir Maxamed. Marka waxaa idin leeyahay arinta aan idiin sheegay agaasimaha radio shabeellana in la dili rabo yaan la dhayalsan, wallaahi billaahi tallaahi waa ogaan doontaan. Haddiise la dilo, gaafo waa dilay, gaafo ayaa dilay. Ay gaafo waa saaxiibkay, waa oda adeerkaya, laakiin asaa telefoonka waxay oo yiri waa lagu dilayaa. Haddaad ii noolaatid uu yidhi, maantana waxaa soo wacay qolada sirdoonka, waxaa la yidhi xaalada waa qatar, waa lagu dili rabaa, isilaali. Marka waxaa rabaa beesha murusade inaan ugu baaqo jeneraal gaafo la hadla. Waa ceeb hadduusan dila abukar iskaay, waa nin abgaalo jeneraal gaafo murusada dile. Wax la kala qariyay meesha, wax la kala qariyay maaha. Hadda xilalka ugu waaweyn ka haya ma taqaaniin, beesha curodka hawiye ah ee hadda facebookyada meelahan isxijinaya dowladnimada, xilalka ugu waaweyn al-shabaabka la sheegaba eega ka haya intana waxay rabaan. Hadda waxaasaas caqli maaha inaad rogacle farmaajo, waan tuureynaa iska qaada dowladnimada, laakiin waa inaad dhalinyarada meeshaas ku jirta aad keentaan. Cali Maxamuud Raagashe, Cali Maxamuud Raaga cala dheer yuu yahay, waa murusade, waa israafiil. Seenabta farmaajo u qaayada saddex aabay kala tirsanaa, saddex aabo xuse cali fiido yuu yahay. Hadda waa wasiirka warfaafinta, waa cala dheere. Okay, xuse cali fiido yuu yahay, waa habar maxamed, muxuu qaabilsan yahay? Waa wasiirka arrimaha gudaha ee al-shabaab, wasiirka arrimaha gudaha ee al-shabaab waa, waa murusada, waa habar maxamed. Okay, ninka qaraxyada iyo hubka iyo waxna qaabilsan, ninka hubka iyo sanadda iyo waxas qaabilsan mataqaaniin, qoorgaa baa la yidhaha waa murusade. Ninka qaraxyada iyo waxas qaabilsan mataqaaniin, timijilaca la yidhahda waa murusade. Duduble, duduble waa tiq xilalka ugu waaweyn, habar gidir saleebaan waa tiq. Markaasaad wax maqaarsaaro nin dil ah oo axmed diiriye la yidhaahdo oo dir ah ayaa ayinkii hogaaminaya, waxaas caqli moodaan. Ka soo baxa waxaas al-shabaab, ka soo baxa, ka baxa habar gidire. Ilaahay kuma sama diidee duduble murusadow, ka soo baxa al-shabaab. Idinka ugu badan, idinka ugu badan xoogaa waxaa ku yar qolada la yidhahda sacadka, laakiin xoogaa waa laga helaa jaajaab ah. Ka soo baxa meeshaas. Qof haddii la dilo, qofka dilay qabiilkiis waa in la ogaadaa. Waxa maali ilaah keenaan alwaynaysaan qaraxyaan ugu dishay waryaa maalo hore warshadda nancamiya, warshadda meeshaas meeqa ku dhimatay. Ninka isqarxiyana kismaayo laga soo diray, ninka isqarxiyay kismaayo laga soo diray, axmedooda soo diray, shanaa lagu diray, waa saddex shiiqaal ay tahay labana gaal jecel jubbalaanay u socdeen oo saraakiil ah oo midkiiba gaashaan la sarayah. Ha, axmedoo soo diray, waa soo hubeenaysaan, waa keenaysaan, isqarxinaa qofkii. Wallaahi bila inasha qaada dheeraa ka mid a allah u naxariistee oo gaashaan la sara ah, nin kaloo loo bogaa ku jiray, saddex shiiqaal ay laba gaal jecelaa ku dhimatay oo kismaayo u socoto, axmedoo duulaan ku ahayd, rabtay inay jilib xurayso, kadib jilib saldhig weyn laga dhiso, axmedoo la caado, axmedoobe iyo meesha waa naga disheen nag. Okay, maalin hore nin jeneraal ah ayaa qarax waxaa lagu dilay Maka Almukarama. Waxaa kasii horeeyay jeneraalka Abgaal, maalin ilaah keena malalaynaysaan. War dhalinyarada ka soo bixiya, idinka dhista wax kale, war waxaan saan ma aha. Fiiri, hogaamiyihii ugu horeeyay wuxuu aha nin Isaaq ah oo Cabdigul la yidhaah. Wuu dhintay, waa la dilay, waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Axmed Diiriyo dir ah. Warhawiyaha aawe, warhawiyow idinka horta maxaa, waanaad tihiin, waalan tihiin, mafiyowdihiin? War nin Axmed Diiri la yidhaha loo dhiibay oo dir ah. Shalayna waxaa ahaa nin la yidhaahdo Axmed Cabdigudanow oo saaq ahaa. Waxaa ku-xogeen u ah karakataa nin la yidhahdo Abar Gidiro ceer ah. Karakataa maxaa ku-xogeennimo ku geeyay adoo hogaamiye kara? Ka soo baxa,
tuugada tuugada u dhasha maalin ilaahay keena rabta in anaga nag naga dhigto, maalin ilaahay keena rabta in nag naga dhigto, nag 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 wariyaha ma maqashay bay dhawaa wax ka dhacay mashruuc aan degaan ka socda idinka ma fahmi lahayn horta maxaa beenaba loo qaxi lahay oo maxaa gismaay waxay ugu dhex dhayin oo maxaa boosaasa waxay ugu dhici waayeen maxaa garow wax ugu dhici waayeen oo maxay gaalkacay oo maxay ugu dhici lahayihin burxo iyo boorim iyo hargeysa maalin ilaahay keenam idinkaa mashruuc noqoteen idinkaa isku soo hogaaminayo dowladda farmaajana waa ridaynaa way dhacaysaa markay dhacdana al-shabaabna way dhacayaan oo wallaahi bilahi talaa inay dhaaranaa caqli maaha waxaa socda caqli maaha waxaa soomaalinimo maaha waxaas waa wixii waxaa la rabay in anaka lagu baabi'iyo wariyaada maali ilaahay keena qof firi qof walboo la dilo waa hawiye qof walboo xamarkuta waa hawiye sacis gurgaataan noqdo maxamed gurgaataan noqdo maxamuud gurgaataan noqdo waa wada gurgaarti wax dhimanayo kulli waa gurgaarti waxaa soomaalinimo maaha waxaa socda wax soomaalinimo ah daahirow ma ah wallaahi billahi talaa wax socda soomaalinimo ma ah hal qabiilaa la laynaa qab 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 maxay taha walaalee ruuxaas ruuxaa idin leeyahay isku dashta ala dhiso hogaan ala dhiso maanta waxay u baahan yihiin reer muqdisho hogaan hogaan hogaamiya oo aayahooda danahooda siyaasadda iyo midda amniga iyo midda dhaqaalaha ka shaqeeya idinka wax idinka dhaqaalo badan ma jiro fiiri qofkaa dus ilaahay cududiisii awooddiisa tusin hawiyi waa dameer soo qoray mid meeshaan shabeel jaba ay ugu qoran tahay hooyadaa dameer ah ee hawiye dameer ma ah hooyadaa ayaa dameer ah intaasaan ku leeyahay oo jawaab maxaa in lagu siiyo mudan waay maxaa yeelay qabiil dhan oo soomaaliyeed waxaa ladahaa dameer waay marka waxaa ka sahlan in hooyadaa la yidhaha dameer waay hooyada in lagu yidhahdo waa dameer ayaa ka sahlan markaa qabiil soomaaliyeed oo dhan dameer sida dadka dabacasr la yihahdeen nacqadu ku dhacday oo kale oo hawiye nacqadaha ku dhacday idinka caqligiina fiiri wariyaha maali ilaah keena waxaa tiradi hawiye futumado hawiye futumado hawi maantana waxaa leedihin walaalaheen walaalaheen soomaali te soomaaliya walaala ka naqatay shalay aba dhegeysan hawiye futumadowe goorma soomaaliya walaala naqatay goormaa la madoobay goormaa la heshiiyey xifaaltan siyaasadaha jira xifaaltan kuu soconaya hawiye futumadowe shalay dhegeysan futumadowe futumadowe idinkana futa cadde futa cadde hoosha marka saasay ku socone saa la isku haynaa shalay marku xasan iyo shariif joogay waa mucaaradaysan 24 saac kuwaan hadda akaadal siinaysaan dabacasar walcagta aad siinaysaan cunugan salmaan la yidhahdee ee turkiga jooga iyo cabdinaasir soole midka dhaan bidaartala iyo ayakaa shalay 24 saac xaji sheekh maxamuud caynaay oo wax ka sheegaay cambaarinaay yaa u hadlaay yaa ka jawaabaay yaa wax ka sheegaay war waxaa la yaabanaya sidoo kale maxamed xasan xaad mataqaaniin maxamed xasan xaad cunug yaroo ma jeerteen oo meelahan joogaa maalo hor wacay si fiican ay dhegeysta cunug ma jeerteen ayaa wacay wuxuu yidhi idaacadda waxaa waaye codka ummadda soomaaliyeed waxaa qadka ku jira nabadoonkii guud ee nabadoonada soomaaliyeed nabadoon maxamed xasan xaad hadii cunuga wacayna cunug ma jeerteen ore puntland cunug ma jeerteen ore waxaa la yidhahdaa hadda wuxuu la baxay samadoon miya wax buu la baxay ninka baal tooga 24 saac hawiyaha ka cajiri u ahaa xaji sheekh markuu joogo iyo shariif ninka 24 saac beenta iyo huhaayda iyo hawiye cay iyo xasan sheekh cay iyo shariif iyuu ahaa war maxamed xasan xaadu oday intaas la eg ah siduu ku aqbalay in la siro la yidhaahdo codka beel waxaa waa idaacadda codka ummadda so idaacadda codka ummadda soomaliya intee ka jirtaa waxaa la yidhi maxamed xasan xaadu hadal hadda maxamed xasan xaad haddii uu noqday nin ii sheeg iska jalbaysanoo ra-iisul wasaarenimada ay ku cusub tahayna wax kale waay moogta hadduu maxamed xasan xaad oo lahay waa gudoomiyihii odayaasha hawiye gudoomiye oday hawiyena ma ah axmed diiriina afyeen beele hawiye ma ah waa laba nin oo caosha u shaqaystayaal ah caawa meel allaale meeshaa gelinaysaan geliya anaa caawa idin leh yuu u yahay maxamed xasan xaad gudoomiye dhaqan ugaas murusada ma aha nabadoon murusada ma aha goor muu noqday gudoomiyaha dhaqanka beelaha hawiye axmed diiriye wuxuu ka dhashay saleebaan reexisi qolo la yidhaahdo reer xis wuxuu kasii yahay maxamed qolo reer maxamed miya waxaas la yidhahdu ka yahay xataa nabadoonka reer xis xataa maaha nabadoonka reer xis xataa axmed diiriye maaha nabadoon saleybaan iyo nabadoon hablegid iskalaaf waa laba nin oo caada qaatayaal ah anaa caawa idin leh maxamed xasan caadna waa caada qaato hawiye ma matalo ninka weyn oo 9 sano jira 8 sano jira in cunug yaroo majarta inuu waxa yidhahdo waa idaacadda ummad codka ummadda soomaaliyeed facebookyada lagu soo geliyo hadal dowladdaa taageersaah anigiyaa laga been abuuranin
war adiga maxamed xascaado cid ku tiri maxamed xascaado dowladda ka soo horjeeday weli wallahi facebook kuma arkin oo website kuma arkin adiga laakiin ogaaw dhaqan hawiye ma matashid maxamed xascaado nin muruusada tahay curudka hawiya ka dhalatay nin beeshaas muruusada ka dhashaa tahay ugaas farac cadde oo ugaaska muruusada ayaa ka hadli kara masiirka muruusada iyo midka hawiye adi ugaasna ma tihid dhaqanna ma tihid axmed diiriyo adigana afayeen hawiye ma tihid salaybaan baa tahay raxirsi baa tahay qolada ugu sii yaraa ka dhalata waxaa tahay malaha anaa caawa kuleh maxaa yeelay waxaad tihiin niman calooshooda iyo dhuuntooda ka hadla bis dhuunta iyo caloosha ka hadashaan wax kaloo a ka hadashaan malaha farmaajo afka idiin buuxiyey dhaqan aad matashaan matashaan iyo wax aad tihiin iyo cid lacag ma jirto anaa caawa idin leh gaal jecle ma matashaan balacadde ma matashaan sheekaale ma matashaan duduble ma matashaan jajeele ma matashaan ujeejeen ma matashaan abgal ma matashaan habargiir ma matashaan muruusado ma matashaan cidaa matashaan malaha dhaqan hawiyaa tihiinna malaha waxaa tihiin niman hotel safari laga bixiyo ciddii shilay idin siisa ayaad la siman tihiin war see ku dhacday cunug yaroo reer puntland inuu kusoo waco inaad tiraa oo ku yihahda idaacadda ummadda soomaaliyeed waa hado maxay tahay waxaas nabadoonki waxaa tahay xasan axmed salaad aad baan kuu salaamayaa in lagu yihahda nabadoonke wariyaa waxaad tihiin malaha wiyana ma matashaan axmed diiri xaadow caw anaa idin leh waan la ixtiraamay waan la ixtiraamay waan laga xishooday waan laga xishooday ma xishootaan dhaqan hawiyana ma tihiin idinka dhan waxaa ku soo caanbaxdeen dagaalkii cabdullaahi yuusuf lala galay maantoo lasi qabsaday oo la rabay in idaacadaha laga hadlo meelaha lala hadlo la yidhahdo war dadka dulman xaqooda hala siiyo axaad iyo axmed diiriyo waxaa ka durbiteen inaan 10,000 2,000 iska qaadataan dhaqanna ma tihiin niman waxaad tihiin lacagtooda iska qaata indhoroon abti aadan ku salaamay indhoroon cali fiiriya waxaad tihiin niman lacagtooda iska qaata waxaad tihiin niman calooshood u shaqaysta waxaad tihiin niman aan hawiye iyo cid matala waryaa ma aragteen islaanki islaam bashiir oo islaanka majeerteena islaam bashiir oo islaanka ugu weyne majeerteena cumar maxmuud ah islaam bashiir oo hadlaya ma aragteen islaam ciise hadlaya ma aragteen maxaa idinka idinka hadisiiyey maxaad tihiin islaamna islaanna ma tihiin imaamna ma tihiin ugaasna ma tihiin wax aad tihiin malaha imaamka mudulood imaam maxamed yuusuf imaam idhegeyso anaga imaam ma tihidna kuma lihi imaam ma tihid kuma lihi laakiin midaan ku leeyahay horta imaamka mudulood waxaa ahaa jiray imaam maxamuud imaam cumara ahaa jiray ilaahay u naxariisto jannadii firdows ilahay ka waraabiyey imaam maxamuud imaam cumar wuu dhintay dhaxalka wiilkiisa iska leh adiga meesha horta waa kusimaa ka tahayo dhaxalka ku wareeji waxaan ku leeyahay dardaaranka ku jeedinaya imaam maxamuud ninkii imaam maxamed yuusuf aan leeyahay waxay tahay imaam maxamed yuusufow dhaxalkan imaamnimo imaamka hiraab waxaa iska wiilka imaam maxamuud imaam cumar uu dhalay adiga reer imaamna ma tihid nin maxamed yuusuf baa lagu yihahdaa maxamed yuusuf haye maxamed yuusuf maba tihidba imaam kusimaa tahay waxaan ku leeyahay imaam maxamed yuusufow cidda iska leh imaamnimada imaamnimadooda ku wareeji imaamnimadooda ku wareeji intaan xoog lagaga qaadin xasaanadda intaasaa ku leeyahay laakiin axmed iyo xaad mar dambe yaan la arkin ayagoo ku hadlaya magac awiye midkaanna waa muruusade dhaqan uma aha farcadaa u ah midkaanna waa saleebaan ugaasay leedahay saleebaan iyo habargidir naga aamus naga aamusa wallaahi bilaahi tallah haddii kale waa la inkaaraa meel xun ka baxa joojiya waxaa wadaan dhaqanna ma tihiin habeenaana si toos ugu soo hadlayaa waqtiga idiin wacnaado assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin ilaahay idin xifdiyo ilaahay idin barakeeyo waxaan idin leeyahay guul insha allah soomaaliya farmaajona wuu dhacay ogaada farmaajo dhaawn farmaajo dhaawn farmaajo dhaawn farmaajo dhaawn wuu dhacay farmaajo cid walbana ilaahay muraadkiisa ugu sahlo wixii aan gafay nafsadeeda iyo sheydaan waxaan saxayn ilaahay xaggiisay ahaadeen guulaystaa idin leeyahay filsar aadan ku salaamayaa dhammaantiin aan idin salaamayaa kafaashi waa ku salaamay saaxib adigana waxaan xaaji waa ku salaamayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa ilaahay idin xifdiyo ilaahay idin barakeeyo nadar aadan kuu salaamayaa sii shar garaya videoga waqtiga idiin wacnaado asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ugaaska cadde noola waan ku leeyahay tiif daba casar maxaad tiraahdeen tiif daba casar ti sharta farmaajo iyo sixirkiisana ilaahay ana hareer mariyo sharta farmaaji iyo sixirkiisana ilaah una hareer mar iyo faalkiisa iyo baktiga yaa ciddii sixir iyo faal aamintaa haddii diinta waxay ka qabta waa la ogyahay ee waqtiga idiin wacnaado ayaan cumar salaan sare
اوك سلام يعني أنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمانتين وما تنتين.